dhalinyarada gobolka Saraare maalmihii la soo dhaafay ba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka waday barnaamijka la magac baxay cagaari deegaankaaga ee dhirta kaga beereyeen magaalada Caynaba ayaa waxay dhir aad u tiro badan ay maanta u qaybiyeen goobaha danta guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Goobaha kala duwan ee maanta dhirta ay geeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiyada waxbarashada ee Horyaal iyo Cumar bin Khadaab, isbitaalka guud ee magaalada Caynaba, dowladda hoose, xarunta gobolka iyo masaajidada magaalada iyo walba xarumo kale. Aqoonyahan Cabdulaahi Maxamed Ducaale Gabaydhi oo ah aasaasaha ururkan iyo xubno kale ururkan ka tirsan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhirtan maanta ay u qaybiyeen goobaha danta guud iyo meesha ay kasoo gaadhay. Waxaan maanta halkan si toos ugu wareejinaynaa agab dhirtii ay noo soo wakiisheen ururka Waaberi. Halkan si toos ugu wareejinaynaa iskuulkii ugu horreeyey Horyaal, dugsiga hoose dhexe Horyaal, maamulihiisii Siciid. Maanta waxaa halkan ka arkaysaan inaanu bilowgii dhirtii ay qorada maaragtay Waaberi nagu soo wareejiyey, maadaama uu ka wakiilahaa xildhibaana Bakar Shido anaga nagu soo wareejiyey, annaguna aanu maanta si toosa u gaarsiinay goobihii loogu talagalay oo ahaa public administration-yada oo ay ka mid yihiin iskuullada, dhakhtarada, guriga gobolka iyo masaajidada. Oo aan hal bilowgii iminka ugu horreeyey aan si toosa haddeer halka uga bixinayno iskuulkii ugu horreeyey Horyaal oo qadiimiya, iskuullada kale iyo dhakhtarada kale goobaha kalena aanu si toosa ma dhow aan u gaarsiin doono. Tana ay tahay bilowgii ugu horreeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ururka Waaberi ee soo dhiibay dhirta. Waxaa kaloo maaragtay iyagana halkan uga mahadcelinayaa xildhibaan Abakar Shido, isaguna maaragtay cagaari degmadaada deegaankaaga ururkan la shaqeeyo kusoo wareejiyey. Annaguna waxaanu hore u fulinay mashaariic sidan oo kale iskaa wax u qabsaa oo dhira oo aanu ka beeray deegaankan iyo ama degmada Caynaba maanta uga sii wadno. Aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaa cid kasta oo jecel waxooda qabsiga cagaarinta deegaanka. Ku wareejin doonaa 10 geed oo dhir ay nagu soo wakiisheen ururka Waaberi, haddaanu nahay ururka cagaari degmadaada ee ka shaqeeya horumarinta bilicda degmada Caynaba. Waxaa 56 geed dhir ka kooban noo soo wakiishay ururka Waaberi oo soo mariyey xildhibaan Abakar Shide. Waxaanu qaybintii 10 geed u horreeyey ka bilownay dugsiga Horyaal. Ilaahay amarkiisa ka waxaa noo qabsoomay inuu nagala soo qayb galo wareejinta dhirta isuduwii wasaaradda deegaanka. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan, golaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa si weyn uga mahadnaqay dhirtan maanta ay qaybiyeen ururka la magac baxay cagaari magaaladaada oo muddooyinka u dambeeyeyba barnaamij si weyn loogu bogay ka waday guud ahaanba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Cusbitaal ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ah guddoomiyaha degmada ama gobolka Saraar ee barnaamijkan cagaari degmadaada ka bilaabay xataa alaanna wada ka cusbitaal ahaan waxaan ka gudoonay 10 xabo marimariya. Waxaanu si fiican waanuga gudoonay anaguna waan tusaynaa midhaheeda waanuna ku beernaa cusbitaalka. Wasaaradda deegaanka iyo iyadana oo qayb xalla ka qaatana iyadana waanu soo dhoweynaynaa. Halkan aan joogno waa cusbitaalkii Caynaba caasimada gobolka Saraar. Marka waxaan saaki la wareegnaa Cabdulaahi Maxamed Ducaale dhirta 10 geed dhirka kooban markaa Cabdulaahi ururkiisa Waaberi waxaanu leenahay sidii aada horeba ugu dadaalaysay inuu magaalada horey uga sameeyeen cagaari magaaladaada waa ay dhir badan uga beereen. Marka iminkana waxaanu leenahay annaguna cusbitaal ahaan aad baan usoo dhoweynaynaa. Waa cusbitaalka Caynaba maamulkii shaqaalihii dhammaan dhakhaatiirtii waxaanu halkan aad ugu mahadnaqaynaa Cabdulaahi aqoonyahanka oo na gudoonsiiyey 10 geed oo lagu beeri rabo cusbitaalka beerihiisa degmada Caynaba. Waxa Cabdulaahi aqoonyahankuna soo gaadhsiiyey isagoo ururkiisa matalaya 10 geed oo mirmiriya. Aad baad u mahadsantay baan leenahay Cabdulaahi. Cagaarintu waa qayb ka mid a dee indhaha wax u fiican, caafimaadka u fiican, cimilada iyo hawada u fiican. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi aad baad u mahadsantahay. Geedadka 10 geed 10 jibaarkooda waxaanu Ilaahay kaaga baraynaa idinka iyo inta soo dhiibtay iyo inta ka qayb qaadatayba inuu 10 jibaar inuu Ilaahay jannada idinka beero. Aad baad u mahadsantihin. Mar haddaad bilicdii cusbitaal ka qayb qaadateen wax weeyaan waad ku mahadsantihiin. Halkan ku ka salaabayaa ururkan Waaberi
ee qurbajooga ee u soo gudbiyay ururkan degmada caynaba ka jira magaciisa la yiraahdo cagaari degmadaada iskuul dugsigii qadiimka ahaa ee ku yaalay degmada caynaba ay ka farcameen dhammaan dugsiyada kale in la soo gaarsiiyo 10 geed maxay ahayd nireynta iskuulka ka mid noqon doonta insha allah aada baan ugu mahadcelinayaa aad bay ugu mahadsan yihiin qolada qurbajooga ee gartay inay deegaankoodii wax ku soo celiyaan haba yaraatee runtii ilaalinta deegaanka iyo dhirbeeristu waa qayb ka mid a dhirbeeristu waa qaybta ugu muhiimsan ee ilaalinta deegaanka inaynu geed jarno iyo inaynu geed beernaa labaduba waa laba shay oo horteenna yaalla geed jaristuna waa maalinba maalinta ka dambaysa mustaqbal xumo aynu ubadkeenna iyo caruurteenna iyo guryaheenna ku sii ridayno geed beeristuna waa mustaqbalkeenna if iyo aakhiraba mid aynu usii korarsanayno guna waaba ku tala jira inay awooddayda ugu badan aan geliyo dhirbeeris jaamac boodacadde warbaahinta qaranka somaliland caynaba